hay'adda BSF ee Puntland ayaa koobkan ay isku arki doonaan naadiyal ka dhisan xaafadaha magaalada Qardhoso agaasintay iyadoo koobka lagu magacdaray koobka amniga iyo isdhexgalka dhalinyarada xaafadaha Qardho. Ciyaartu ugu horeysay waxaa lagu daafuray xaafadaha Kambo iyo Hingood. Duqa degmada Cabdi Saciid Dheere oo daafurkii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiimad gaar ah u leedahay ciyaartan ayna qayb ka qaadanayso in dhalinyarada ay falalka amni darada kaga mashquulaan. Kaysi Axmed Jaqane iyo Cismaan Aw Muuse ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay u soo agaasintay hay'adda BSF koobkan. Halkan galabta waxaa isugu nimid inaan daafurno koob 8 xaafadood oo qarna ah, laba ka mid ah ay tahay Barakacyaal iyo 6 xaafadood oo kale. Koobkan wuxuu ahaa koob hore u soo socday oo Boosaaso 16 ka xaafadood oo Boosaaso ah laga qabtay. Isagana Garoow waa laga qabtay, Gaalkacyo waa laga qabtay, qarnana maanta daafurnay wuxuuna sii socon doonaa dhowr beri oo dambe insha Allah. Koobkan waxaa loogu talagalay koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo amniga. Waa waxa keliya oo dhalinyarada iyo amniga iyo isfahanka looga shaqeyn karaa inay tahay waa sportis. Waxaana maal geliyay ciidanka BSF oo har iyo habeen u taagan dalka iyo dadka inay difaacaan. Farxad bay noo tahay maanta inaan garoonkii Bobo Stadium ku furno. Waxa weeye kubad u dhaxaysa 8 xaafadood oo magaalada, 6 xaafadood oo degmada gudaheeda ku jira iyo 2 magaalo oo dusheeda ku yaalla. Xaafadaha kubadda ciyaari doona 8 waxa weeye xaafadda Banaadir iyo Shabeelle magaalada dusheeda, Qoryacab, Kambo, Xurgoble, Shimbiraale, Xingood, Biyacadde, 6 xaafadood ee magaalada gudaheeda ku jira iyo 2 magaalo oo dusheeda ku yaalla Banaadir iyo Shabeelle. Koobkan waxaa loogu talagalay, waxa la yiraahdaa magaciisa koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada, waxaa fududeynaya oo fulinaya ciidanka BSF Puntland Security Force iyaga oo ka jawaabaya codsi bulshada dhexdiisa uga yimi. Waxa weeye waxaan maanta qabanay koobkii amniga isdhexgalka. Koobkaas waa 6 magaalada ah, 6 xaafadood oo magaalada iyo 2 barkaayaasha. Koobka waxaan u qabanay magaalooyinka Qardho, Boosaaso oo hadda kor loo qabtay, Garoowe iyo Gaalkacyo. Maantana qarnaan ka furnay. Labadii naadi ee isku arkay kulanka ugu horeeyay daafurka koobkan ayaa ciyaar xiise badan dhex martay, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta gooshi ugu horeysay la timi xaafadda Hingood. Sidaasi ay guusha ku raacday xaafadda Hingood. Markay ciyaarta soo dhamaatay ayaan labada kooxood dareenkooda wax ka weydiiyay garabta, laakiin deo kulli nasiibka naga heliyay insha Allah. Dee waan ku faraxsanahay, hadda anagu soo bixleen, hadday iyagu soo baxaayo bay isku mid baahayd. Waxa weeye kooxdeedu waxa weeye Kambo kulli waan ka badiyay maasha Allah. Hadda waxa weeye dhiirigelinteeda ay koobka aan dheelayno, runtii koobka aad buu qiimo badnaa intaa waan sugaynay. Hase ahaatee maanta oo ah sabti ah baanu nasiib u yeelanay inaan ku bilaabo. Aad baan ugu mahadcelinayaa koobka isdhexgalka bulshada dhalinyarta. Waxaan rajaynayaa guushatan guri la mid ah inaan qaadno koobkan. Waxaan rajaynayaa Hingood inuu ka dego deelaha. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Star TV, magaalada Qardho.